madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaarihi qoorqoor ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka mudug dhinaca dowlad goboleedka galmudug guddoomiyihii hore ee gobolka mudug ayaa lagu sameeyey xilka qaadis halka guddoomiye cusub loo magacaabay gobolkaasi maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha 3-aad sannadda 2022 magacaabis guddoomiyaha gobolka mudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug markuu arkay qodobka 50-aad firqadiisa 5-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug markuu arkay ahamiyadda ay leedahay in la magacaabo guddoomiyaha gobolka mudug markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada uu u leeyahay maamulka markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug wuxuu magacaabay qodobka 1-aad axmed xuseen shire bukhaari in uu noqdo guddoomiyaha gobolka mudug dowlad goboleedka galmudug qodobka 2-aad waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka mudug si uu u guto waajibaadkiisa shaqo qodobka 3-aad xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu yidhi warqaddan ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedkaasi galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor horey waxaa xilka guddoomiyaha gobolka mudug u heeyey cabdiraxmaan diiriye isxal oo ahaa guddoomiyaha gobolka mudug hase yeeshee xilligan waxaa beddeli doona guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi loo magacaabay axmed xuseen shire bukhaari cumar guxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya